wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa arrin soo saartay shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha daawadaaga la ah wasaaradda ee ka sheegay inay shaqsiyaad aan kala garan dhibaatada ay u geysanayaan shacabka. Wasiir dowladda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin, in ay shaqaalaysiiyeen caruur yaryar oo aan baran filliga caafimaad, lagana yaabo inay dhibaato u geystaan caruurta iyo dadka kale ee loo dirayo. Dhinaca kale, wasiir dowladaha ayaa tilmaamay in ay hayaan dukumentiyo caddeynaya arrintaasi, isagoona sheegay in la xisaabtamayo hay-addii lagu arko arrintaas. Waxaa hayna runtii dukumentiyo kala duwan oo runtii aanu leenahay waa mas-uuliyad darro dadkii ku dhawaaqay, hay-adihii ku dhaqaaqay. Anaga boqolaal qof ma intaasoo kuna qof waa arki karnay, waana soo qoran karnay. Laakiin runtii waxaa ceeb ah in lagu yiraahdo waxaa u baahannahay 30 qof oo ka shaqeyso hay-adaha oo shaqadan qaban karto qof walbo in rabitaankiisa dad ka baxsan hay-ad uu kusoo xulo. Runtii taas waa jirta, waan hayna caddeyn, maana hayna, waana la soo wadaagi doonaa hay-adaha ku dhaqaaqay. Runtii wax macquulana ma naqanayaan cunug 15 jir oo weligiis aan shaqeynin, aan cirbad qof cunug meel laga gelinayo aan ogeynin, amba haddaad tiraahdid ML nuucee la siiyo cunugana aan ku sheegi karin in qof rabitaankiisa noogu soo diro. Runtii kama yeelayno, waana kula xisaabtamaynaa documentation-ki aan wadnaa marka oo shaqadan ay dhamaatana waan u yeeri doonaa hadduu Ilaahay ilaado. Abshir Cabdi Abshiraysi, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.